sodowada waxa joogna mid kamid ah goobaha ugu saameynta badan ee lagu sameeyay musalka dhaxal maanta waxa baraneyna mid kamid ah qofka ugu muhiimsan ee sameeyay filmka dhaxal nala socda 3 2 1 action anigaa iyo hadalada abshiraaye waxaan ahay filmmaker director filmka dhaxal ee had shootkii socda maalmihii ugu horeeyay ee la sameeyay filmka wax inooga sheeg wax ku saabsan filmkan dhaxal filmkan dhaxal asna waa sheeko story Soomaali oo ka tarjumaysa Soomaalida iyo raamahooda noloshooda spoiler ma bixinay oo Axmed ii sheegay shaashada ka daawan doonta laakiin filmku wuxuu ku saabsan yahay story Soomaali magaciisa dhaxal waa isaga magac ka fahmi kartaan waa sheekooyinka dhaxalka iyo nolosha dhinacyo badan oo dadka Soomaalida ay leeyihiin oo ka tarjumaya no just dhaxal kaliya ma sheekooyin badan oo ku dhex jira parallel stories magaca kaliya marka aragtida ma saameyn xiiso badan ay ku yeelanay maxaa waaye qaybta ugu adag ee sameynta filmka ama filmka guud ahaan ama filmkan walaay film sameynta ayda norto askeera adag tahay laakiin waa fun marka ku dhex jirta shaqada ayda adag ee fun tahay saacad badan la shaqeynaa saacad badan la tagnaa saacad badan la hadlaa dad kala duwan oo tiro badan la shaqeynaa xaalad kala duwan oo kulayl iyo dabal iyo qabow isku jira lagu shaqeynaa laakiin marxalada asleeyahay ugu badan oo muhiimka ah waa marka la sadgareynayo filmka scene kala sadgareynayo oo lay meeshan aan lagu duubaya diyaar garowgiis iyo ku celcelinta si wixii angles badan iyo shots badan iyo loo helo marxaladaas asleeyahay ugu adag yihiin marka u hadlo sida as filmmaker ahaan ama director-ka filmka ahaan u hadlo qof kasta waxa laga wadaa dadka shaqeynaya meel dhan iyo ugu adag laakiin wax waqti ku baahan oo dadaal badan ugu bixiyo baan waxa waaye diyaarinta setka marka la diyaarinayo oo waqti badan qaata maybe ka badan xataa waqtiga scene-ka duubis ee socota ka badan inuu qaato saasna waa ma maybe waxaa laga yaabaa in la sadgareeyo hal siin saacado badan saddex saacadood laba saacadood in la diyaariyo kaamirada angaska blogkii rehearsalkii before shootkii inta la bilaabay marka shootka la bilaabana ku celintiisa iyo waqtiis kuwada marka marxaladaasaa ka dhigaya in film sameynta iska yara adag tahay laakiin haddana at the same time it's fun for the filmmakers anaga fun inoo tahay waxaas adag saacadaas tirada badan fun inoo tahay marka hore marka waa ku tashanaynaa adeega iyo culayska ay leedahay kusuulima soomaaliya marka joogtid xoogaa iska caqabada soomaaliya facilities badan ma jiraan kaneedka la haysto iska kooban dadka fahamkooda oo film sameynta iska kooban meelaha qaar locationada qaar laga yaaba in buuq badan isku jiro oo aadan garanay meesha ku imaana iska maqlaysaa mar qaar iyo sidoo kale inta wax positive ah oo hadda laakiin challenge nagu anaga magaalada dhismaysa dhismooyinka magaalada challenge ugu badan laga haystaa which is good in magaalada dhismayso haddana anaga laakiin markaan sameyno codka dhawaaqa aad uma sameeyaa ugu dambeyntii maxaa ka filan karnaa filmkan soo socda wallaahi waxaan rajaynayaa in maadaama sheekada stories ay tahay story dadka turjumaayo inay aad looga heli doono boqolkiiba boqol rajadeena saas waaye in uu noqon doono qof kasta iska dhex arko intaas ku soo koobaa